بسم الله الرحمن الرحيم هبي وناكسن كلانتي وعندا وديال كسو دواد خضبا دا ورك هبي نما يوك دور كرا أمير كوها الشباب يا ورك سو ساريكي اسكا بدا سياسي غي يغنعصدا هابو كر عمر عدان ورباهين تلاها اللي عيا شيغا ان دادك مقتشاي مديهين إلا يخابو غلاها وزيرا دا جوبلان وغوان علو سو ساري ايو قيرا وغدومية شركة أمني غواي كمغنايين مامولا دا بودلان اي جوبلان جوبلان وشعيسا ان دولة دا سوماليا يوغير ركوت هاي مغالا دا كسمايو قدبا داسي وقدبا كلايا داون دونتان هادوها لدم غور داو اديار غروبا marka la daawadayaal ku soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo dhameystiran ururka al-shabaab ayaa baahiyay khudbad dheer oo laga soo duubay hoggaamiyaha ninka lagu magacaabo sheekh axmed cumar abu cubeyda taasi oo kaga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka khudbadan oo soconaysay muddo 20 daqiiqo ayuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin maalgashiga dalalka wadamada Soomaaliya aadka u daneeyo iyo maxkamadda waqtigan dacwada ee taala ee ICJ waxa uu sheegay talaabo ka mid ah dhulka Soomaaliya in marnaba ay maamuli doonin maamulka wadanka Kenya ayuu sheegay Abu Ubeyda ayaa ugu horeen ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaana uu sheegay in khilaafkaasi uu bannaanka soo dhigay saameynta ay Kenya iyo Itoobiya ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo go'aannada dawladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada dalka xitaa waxa uu sheegay go'aannada siyaasadeed ma u madax bannaan ayuu sheegay talaabo kasto ay qaadayaan waxaana uu soo bandhigay shisheeyaha waxa taasi idii kaga filan ayuu sheegay waxa hadda ka socda Kismaayo sida Itoobiya u maamulaysa talaabo kasto oo ku saabsan doorashadii lagu qabtay maamulkaasi sidoo kale waxa uu sheegay in galgaduud waxa ka taagan waqtigan inay ku sii qulqulayaan ciidamada wadamada Afrikaanta ka soo jeeda ayuu sheegay mar uu ka hadlay maalgashiga dal ay ka mid yihiin wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka Soomaaliya danaha siyaasadeed ay ka leeyihiin waxa uu sheegay in maskaxda Soomaaliya ay ka haystaan labadaasi wadan waxa Soomaaliya horumar ay u gaari lahaydaan ee qayb ka tahay in siyaasadda Soomaaliya faragelin badan ay ku hayaan wadamada shisheeye oo aad u hormuud ugu yihiin Mareykanka iyo wadanka Ingiriiska waxa uu ka hadlay dhawaan ciidamada Mareykanka ayaa duqeyn Ciirak ka geystay buladka magaalada Kismaayo halkaas ayuu sheegay dhimasho ka dhacday inaana marna wax ka jirin dawladda Mareykanka ee iska sheegatay arintaas qodobka kale aad aawaneysaan dowladed waxa kamid ah Abukar Umar Adan oo horey ganacsada uu ahaa siyaasina kamid ah wadanka Soomaaliya waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ladina amru hadii la ilaawaa mas'uuladku waa hadda qof gaalin mar rabta Soomaali kuma arkay ee hadlaan la garan oo sumadoodi la soo baxin oo dhaqanka Ilaahay soo kay la qaadan inta dastuurku meel gaar ah odayaal u fadhaan iyo niman ahlu naara ah dastuurku inku ninkii yebeeshay dastuur qaata waa ahlu naar huban gaalna waay hadii aan taas laga leexan ee laga xishoodo dibkan iyo cariigan waa lagu jiraa arfan ma jarroona idoolleen arkay arfan ma jarroona idoolleen arkay farma jarroona ki dhahay ugu dambeysa lama sano baan laga jooga haddaan jid la xirma jinna la waxay ma safreer ma waxayna ma birigan taa la jooga qofku isma xukumo hawadiisa u raaca ninki yaa saas oo ammaantam ilaahu xilka aan ii fuday anigu wiidu ma karay adigu igoo soo ninki yaa roonahay u kaashada roonahay waxaa soo heray beriga dalkan waxaa ku diriray dowlad iyo shabaab dowladdu waxay leedahay shacabku aan la shaqeeyo shacab soo qulo shaqeeyo jibaad jid ka xirtay ma qulo shaqeeyo shacab jid ka xirtay ma qulo shaqeeyo anna ma daryeel usul ma daryeel anna kama dambeeyo waay hoog aal ku jira qarax iyo jid xiran aan ku dhex jirnaay shicib ka dhamaay oo dalkan joogay oo lamada daaif yaa gardan aan lahayn ee waxaan ku manuusay ee ka dhintaan ku sugaay ha u maqan waa gar oo dadka shicibkan jooga gar darra badan
oo dimbiga badan muqdisho waxa ku nool darab badan oo dadka gobolada kale leegina ay galeen oo inta dowlaha xaraam oo jaayir u shaqeeyaysay hadii la baxay anigu qabeelna ma rabo hawiyad daaroon isaga cabsama aakhira wax murux masuul la aqoon oon u galay isaga cabsama ilaahayna wuu ogyahay ilaahayna iyo maraga sagaashay kowd waa oo jira anigu cunto ma jira xataa wixii la sameeyay miyad ilaal ilaabay oo hantida dalkan 100 sano la isku saaray la dhacay oo ama maguurta lahayd ama guurta lahayd ee la ee dadka xataa qaar la dilay oo marag leedahay miyaa birga ilaahay dhaafa asan waxaad u maleeyseen inaan leedahay xasuubnaas inta ku aan qulo aamanna ma intaas la sig badaa qabti ku dhanaasada shacabka xamar joogan waa mudan yahay in dacay lagu jafadhidka laga xirto oo dhulka lagu jiido waa asaaga ula ma la jeedo qabiil markan uu qaadanaya qabiil ula ma jeedo aniga shacabka Soomaaliya shacabkayga qabiil hadaan hata la taaruf u saftaa yani anuu hawiyana waxa dadka igu nacabna waa qaraabadeedii qaraabadeedii abgaalheed iyo qabiilkayga igu nacab dadka oo hawiyahay aa igu nacab dadka ana kama rabo jacaylna kama rabo intooda badan igu nacab yaan wada dhihin marka ma hay u socoto ilaahay yaa kala fasali doona aakhiri hadii la tagana ilaa waqacatu lwaaqacatu laysa lwaqata kaadibat been la sheegi kari ma gacnaha hadlaaya waa in laydinka gudaa ku dhanaansada haddaad iska warsaysiin oo shabaab iyo dowlada yaa gardaran yaa sa waxaysan yaa sa saxan adladiinna qodobada kale a daawan xisaanna hadwaleedmu waxaa ka mid a golaha wasiirada ee jubbaland ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose kulankan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyadoo inta badan diiradda lagu saarayay xaaladda cakiran ee maamulkaasi ugu horreyn kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday dadaalka lagu dhameynayo khilaafka ka dhex taagan waqtigan doorashadii ka dhacday magaalada kismaayo taasi oo dhowr madaxweyne wadanka halkaasi ay ka soo baxeen sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay arrimaha nabadgelyada waxaana la isku raacay laga bilaabo 20-ka bisha Sebtembar in shir ruqsad la-aan ah aan lagu qaban karin gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxweynaha maamulkaasi ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale u sheegay in halkaasi aan lagu qaban karin shir laamaha ammaanka magaaladaasi ayna ka warheynin waxaana hadda dadaallo badan uu ugu jiraa sidii waqtigan halkaasi nabad badan ugu dhici lahayd dhibaatadan doorashadii ka dhacday kadib muunankii badnaa halkaasi lagu soo gabagabeeyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeer ayaa maanta guddoomiyey shirka amniga oo ay ka maqnaayeen maamulada puntland iyo jubbaland ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa maanta guddoomiyey shir ay ka soo qayb galeen safiirada wadamada amniga ee ka taageera soomaaliya wakiilada beesha caalamka looga hadlayay amniga iyo xoreynta deegaanada argagixisada ee ugu sugan tahay dalka shirkan ayaa intiisa badan looga hadlay sida waqtigan loo maalgelin lahaa ciidanka dowladda soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeer ayaa halkaasi ka sheegay in ciidanka waqtigani sameeyeen horumaro la taaban karo marka la eego la dagaalanka kooxaha al-shabaab oo ay qeybo badan ka saareen waxaana marna lasoo hadal qaadin in maamulada ka maqan ay ugu maqan yihiin khilaafka la dhexeeya waqtigan madaxda dalka soomaaliya waxaana ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu beesha caalamka u sheegay inay muhiim tahay labada sano ee soo socoto in xoogga la saaro sidii al-shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka mid ah gobolada qaar ee soomaaliya daawadayaal qodobka ugu dambeeya ee arrimaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid a oo aad daawanaysaan jubbaland oo shaacisay in dowladda soomaaliya ay weerar ku tahay magaalada kismaayo madaxweynaha maamulka jubbaland oo ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka jubbaland iyo dowladda federaalka soomaaliya waxa uu sheegay in siyaasadda cakiran ee waqtigan ka taagan ay tahay in dowladda soomaaliya ay qorsheyneyso in weerar toosa ay ku qaado maamulka jubbaland iyadoo waqtigan u adeegsanayso arrimo siradoon ah iyo ciidanka dowladda soomaaliya waxa uu sheegay in marna aana la abyeeli doonin cid walba oo doonaysa in maamulka jubbaland soo farageliso dhibaatan ay ka geysata ayuu sheegay
waxaana beyaasha caalamka uu ugu diray in wixii ka dambeeya 19-ka bisha Sebtembar maamulka Jubbaland uu diyaar u yahay cid walba oo nabadgelyadiisa caqabad ku ah inuu ula dagaalamo sidii Al-Shabaab. Qodobkaas ayaa u dambeeya warka habeennimo aad ka daawanaysaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim iyo wararka cusubna waxaad kala socon doontaan YouTube-kayga xubinta wararka. Fadlan nagu soo biir oo subscribe. Mahadsanidiin.